waanana birili qaystay birilia nooma hain dadna unaga duumay dad iyo dunyaba si midaan noqonay waa kuwa guryayadii daba saacad bay noqdeen dadkiina saa dhuxushaabaa loo gubay wixii aan fiix ku baxna maahina wixii ay dileen iyakana dabkay geliyeen war weliga ma aragtay qof bilaaadana inta la dhacay la dilay haddana la gubay cid u soo gurmanaysana aan la arkin haddana hala leeyahay maamul hebel ayaad ka tirsan tihiin bal hadalkaygu waxba idin tari maaye daawasho habboon inaad rada waa lalaayay adeerkay waa la dilay aabbay waa la dilay wax alla wax tafiirtayda oo dhan afar baa dhamaysay ya wa alla wax ilaahan baa wax qaban kara qof bilaadanma waxba way qaban karaa iyo socon waanana birili qaystay birilia nooma hain dadna unaga duumay dad iyo dunyaba si midaan noqonay waa kuwa guryayadii daba saacad bay noqdeen dadkiina saa dhuxushaabaa loo gubay wixii aan fiix ku baxna maahina wixii ay dileen iyakana dabkay geliyeen waxaas aad arkaysaan waa dad soomaaliyeed ee la laayay hantidoodii la dhacay intii ma guurtada ahaydna dabka lagu qabtay maamulki dowlad deegaanka aaway aaway mustafa cagjar mustafow waa kuu sharaf xumo waa kuu sharaf xumo hadday maantay ogaadeen ahaa lahaayeen ama ay absamo ahaan lahaayeen ama xataa kablaal xawaalaa daarood ay ahaan lahaayeen waad istaagi lahayd boqolka kun oo ciidana aad haysatana naf iyo maal waad la huri lahayd laakiin kuma fikirin shacabka aad u dhaaratay inay ka mid yihiin inay soomaali yihiin kuma aadan fikirin cabdi maxamed cumaraaba ku dhaamay oo qaatil ahaay laakiin qaatil ha ahaadee asigaa dilaayay laguma hoos dilaynin bal waxaan fiirsada soomaaliyey ilaahay idinku dhaarshay waxaan fiirsada magacayga waxaa leeyahay xadiyaaye axmed waxaa magacayga leeyahay xadiyaaye axmed waxaan ku noolahay tuulada dan la helay waxaan ku noolahay tuulada dan la helay waxaan hoos tagnaa degmada afdem gobolka city ummadda ku nool baa nahay in waanana birili qaystay birilia nooma harin dadna unaga duumay dad iyo dunyada si midaan noqonay waa kuwa guryayadii daba saacad bay noqdeen dadkiina saa dhuxushaabaa loo gubay wixii aan fiix ku baxna maahina wixii ay dileen iyakana dabkay geliyeen hanti wixii jirta korkay kala baxeen ummad waxay dileenna dabkay geliyeen saa dhuxushaabay ka dhigeen mood waxaan ka aasanay waan weynay in maaradiina way ku darsadeen bal fiirsha ilaahaan idinku dhaariyey gabadhaas waxay leedahay waana la dilay waana la dhacay intii soo hartayna dabkaa la geliyey dambasti guryahooda ayay idin tusaydaa bal aan sii soconno waxaan ka codsanaynaa dadka walaalahay ahee ku nool gobolka city iyoolayse ilaa iyo dibadiiyo ilaa iyoolayse dalka etoobiya dhexdiisaba ku nool waxaan ka codsanaynaa gurmad iyo gargaar iyo daafic iyo da waxay noo qaban karayaan inay noo qabtaan si deg deg a inay noo soo gaadhaan iyaan ka codsanaynaa hunguriga laba habeen waad qadaaya haraadka saacad ma gaadhid haraad baa noogu xun qasabaha egii waa la googooyey hunguriga haddaan wax kala weyna cadaadda iyaan falfalliidhanaynaa yoona in milleexsanaynaa laakiin haraad innako haraadan milleex milleex ma jeexanayno war ilaahaan kugu dhaarshay ee hunguriga habeenna waad qadaa wax kale haddaan weyno mayrax baan geedaha ka diraynaa ee haraad baan u dhimanaynaa dadka dhahaya nolosha u dhibanu maxay tahay soomaaliyey kaca oo dadkaa u gurmada oo nolol isgelisha waa dad soomaaliyeed naf baa haysa wax kale haddaad u weydaan biyay cabaan gaarsiiya hantida ha la dhaco dhulka ha la qaato intii dhimatayna sabar iyo iimaan allah naga siiyo ee inta nool naftooda caymiya inta nool naftooda caymiya dhar waa la gubay hanti waa la gubay mowdkii ay dileenna wayba gubay oo dabkay gasheen degmada federaalka etoobiyadu daraata wayna daawanaysa saabay noo joogtay waxay wax nooga qaban layaan gur
labada gabdhood afkooda waxa ka baxaya waad dhegaysateen warkayaana sii dheerayn ee bal haddana ninkaa abwaanka ah afkiisa waxa ka baxaya ila daawada dagaadagtii ma dhukaa daga dhabaysi nama qaadaya dhuka yari aataaliin min afka obanaad iyo olaysa af abo iyo madana intii ka dhaxaysa wadankeenna itaaleeg ma ka dhabanaa nin kale uu noogu faani oo dhowi uu noogu faaniya ma ka dhabanaa mustafa xagjaro kolkii aad lahayd taa ka dhukayganba ogoli waa ku dhiman kolkii aad lahayd wallaahi billaahi jirka saysayn baa iga dareerta iminkana dib bay iigu laabato waan qaboobay anigoo weli madaxweyne caayin ya abwaan daacadaan ay dadkuna way yaqaanaayo dembi kuma hadleega war mustafow dadkan adigaa u dhaartay mustafow dadkan adigaa u dhaartay waajib baa kaa saaran madaxweynaha afarta ma kaa fiican yahay ma kaa ragannimo iyo dadnimo badan yahay waa kaa shicibkiisii garab jooga ee taangiyada shacabkii kugu hoos noolay lagu garaacayo waxaa lagu garaacaayo ul iyo aaka maahan ee waa taangi maxaad u tartay dadkaaga makaa nasabnimo fiican yahay makaa qowmiyad fiican yahay xataa haddaad federaalka ka cabsanayso 200 xataa dhallinyaraa caawo macawisiyo u geli waay soo qarbudi karaan ha qarbudaano subaxdiina labiskooda u geli naa allah shaydaan ku taale bal mar kaleetood gabadhaan daawada waxay ku hadlayso dadka soomaalida ana waa ku dhex dhimanaynaa soomaalida kolka dhanka laga soo garo maana ka usiis cunayna haddii laga intaa roonaada dib oo soomaalida ay afrika abuu tiranaa ay ciidan ka yeelato annagu ciidan weyno ciidanka iyagii soomaalida uu daciif noqdo yaa dhex bulanaynaa wax noo dheer baa jirtaana yaa dowladda duug yaa waxna ka dambayso annagu soo waxaan leenahay walaashay dad nooma nool ciyaal nooma nool aabba nooma nool adeer nooma nool ani walaalay walaalay inaad raday walaalay adeerkay weela dilay aabbay weela dilay wax alla wax tafiirtaydo dhan afar baa dhamaysay yaa wax alla wax ilaahin baa wax qaban kara qof ilaahin ma waxba qaban kara ii socon kara bay dadkayaga haddaan helo nabadgelyo ku heernana waan isga degi karnaa waan ku noqon karnaa waan fadhiisan karnaa laakiin xadi karo dhulka la leeyahy waa dhul baadiyihii haraad baa ku jira daran yaa ku dishay digad mal digad ma casbigi meesha la ilaa ee agteenna digad in la ilaahin oo gaadhiga cirku markuu da uu dhoqa galo waad ogti yaa annaa kuma erg meel aan maxay ahayd dhul jaaka cid meel digad oo isfaalta un baan ku dhalannay ku kornay isfaalti madow un baan ana ku aragnay dhul maxay ahayd gaadhi hameen dhexo haddu qof kaa bug haddays naani dhalaysa ambalaas kii uu dhooqo galay oo waxba lahayn digad lahayn oo dhakhtar lahayn oo waxba lahayn oo galagoon lahayn ilmo aan leena anaka ilmo dhintaan noo dhaanta ilmo aan ku noolay ilmaha sadaqadaysto diri dhaba noogu dhex nool aanba digadaha anba xadiidada noogu dhex nool baa anaka noo dhaan waxaan idhi hooyo waan ka baxay aye 100% dowladda etoobiya hadday wax noo qabanayso anaka afarta dhukayaga ha nooga laabto dastuurka etoobiya hana geliso kumaba jirin dastuurka etoobiya haddaan soomaalina nahay mooyaan malba anaka soomaali baba niine farak baa nahay xagga adagka oo soomaalida baa kaa dirsanay dalena anaka kilankiiba waan ka goosanaan umareeyo malba farak baano ciise golkiinana yaa farak noqonaan mi koodkoonaha ciladan baanu nagu laaya sida cawishan baana neeryada wax wax noo qabtana ma jirto wax wax noo tarana ma jirto waxaana dhahaa anoo kaleetood waa dhimasho mustafe adoo maamulka gacanta kala baxaa kuu dhaantay mustafow sharafta allaha kaa qaado sharaftii soomaalinimo dhulkaad la gashay sharafta allaha kaa qaado ee dadka hoostaada ku nool ood matasho haddaan afurtu kaa abi isir fiicnayn naf iyo maal uhur
oo dadka ka qabo sharafta Allah ka qaaday waaba ka qaaday Ilaahay haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa buu yiri haddaad dhimato xataa sida kuwan uma dhimanaysid ee maalinaad dhimane ee sharafta Allah ka qaade dadka magacaaga ku hoos nool oo maamulkaaga ku hoos nool nafta u hur dhanka kaleetood soomaali dadkaa tegay ee soomaaliyeed ee naftu ay hayso u gurmada waa dad soomaaliyeed ee taagan wax kale haddaan weyna meyraxaan geedaha ka diirayna laakiin biyola'aanaan na haysa meyrax intay diira lahaayeen adinkoo gacanta wax ku haya ilaahay idan abuurtay ka cabsada oo dadka wax uun la gaara akoonna u fura u gurmada naf baa haysa ee nafta la gaara wax ka badan intaas idan ma dhihi karo ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu